mid ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Puntland ayaa iyagu waxa yeesheen shir ay kaga hadlayaan ayaha beeshaasi. Warkaan sanyare Axmed Maxamed oo jooga Garoowe ayaa faahfaahinaya. Ismada cuqaasha odayaasha dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Bari, Nugaal, Karkaar iyo Midow, ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Garoowe, kaasoo ujeedkiisu ahaa kadib markii laba beelood oo wada dega deegaanada Puntland la isku khalday haybtoodii, ayaa labada beelood mid ka mid ah oo soo qabanqaabisay shirkan, islamarkaana isku keentay beelihii kale ee isku haybta ahaayeen si ay u caddeeyeen inaysan beesha lagu daray aysan hayb la ahayn. Oo ay ka mid yihiin beesha Majeerteenya. Beesha ayaa sheegtay in madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas uu dhigrada ku soo saaray in lagu duro beesha aysan isku haybta ahayn ee tumaalaha loo yaqaano. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Beesha ayaa muuqaalo muujinaya taariikhda ay ku leeyihiin Puntland ku soo bandhigay shirka. Intaa kadib, ismida ku sugnaa goobta ayaa qaarkood sheegeen inay yaqaanaan cidda ay ku abtirsadaan qoladani, isla markaana sheegay inay ka mid yihiin beelaha Majeerteen iyo dega Puntland. Ismadu waxay baaq u direen beesha tumaalaha oo sheegatay beeshan laga bilaabo maantana aysan ka mid ahayn. Meel Majeerteen iyo tumaala lagu kala gurayo waa ii maanta aan arkay oo laleeyahay waxbay way sheegteen. Qabaailkiiba hadda la jabsanayaa oo laisku kabaal qaadaya. Mid waxaan leeyahay beesha Cali Xajiijle, waxa weeye midna waxaan leeyahay beesha Majeerteen ama Xajiijle oo beelweynta, midna walaalaha iyo tumaaladaan leeyahay. Midda koowaad, Cali Xajiijle waa arrintaa waa noo keenteen magaca la isticmaalay oo la adeegsadayna waa Xajiijle, waana wadanahay meel fadhiista inta ka dambaysa annagaa waday noo daayo. Waxaan kaloo raadinaynaa ninka dhahaya maanta waxaa la yidhi xadiis baa rasuulka Nabi calayhi salaatu wasalaam, ninkaan nasabkiisu ninkaan deentiisu kor yeelin nasabkiisu ma kor yeelo. Ninka dhahaya maanta Cali Xajiijle Majeerteen maaha, hadeer gacantaa taab Caliyaa taagi kara. Qodob waxaan leeyahay beesha Cali Xajiijle, qodobna waxaan leeyahay bahwadaagta, qodobna waa iga baad. Macnaha bahwadaagta waa bahda kaloo Majeerteen. Bahweynta Majeerteen waxaan leeyahay Cali Xajiijle Ilaaha baa inala dhaliyey. Isku dhiig, isku jid, isku jabad, dan wadaag iyo dad wadaag Ilaaha baa inaka dhigay. Majeerteen oo intaa la'eg ama intaa degan baa loo soo dhacay, horta waa mid aanu qaadan weyneba waynii sheegayna waa mid aanu qaadan kara. Qodobka labaad waxa ay tahay ninba maalin baa horta aabihiis meel ka leexsha idinka Cali Xajiijle hal iska kubaadsanaada sagaalkadeedii kale siddeedagadii kale maantaanu dagaalka galnay oo aad naga hadheen oo habeenkii dambe aad gumasoor ku soo hayateen oo la yidhi maxaad u socday gumasoor baa tahay nimanka gunta horta maalintaasa idinka odag ini leexshayo. Bayaan ay soo saareen ismadu waxaa lagu xusay inaysan cid iyaga ka mid aysan sheegan karin magacyadooda oo ku meel mari karin. Bayaankan oo ka soo baxay meesha Majeerteen dowladda Puntland ku ciday khusayso ujeeddo bayaan iyo wargelin ku taariikhaysan 2/8/2017 annagoo ah nabadoonnada waxgaradka iyo aqoonyahanada beelaha Majeerteen, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo tix raacayna diiwaanka abtirsiiyaha Majeerteen iyo soo tiilada taariikheed in beesha Cali Xajiijle ay tahay mid ka mid ah beelaha Maxamed Harti, kuwaas oo degan deegaanada Puntland. Suldaanka beesha Cali Xajiijle waa Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil Shukaan, kaas oo bedelay Ilaahay ha u naxariistee walaalkii Suldaan Maxamed Ismaaciil Shukaan. Sayare Axmed Maxamed, Carlson TV, Garoowe.